maantay maalin farxadeed waxaan noo diyaaray ciidanka booliska galmudug oo la raba in maantay akademiyada booliska galmudug ay cadaad lagu daafuro tiro 400 oo askari oo hor dhaca ayaa maanta meeshan kugu diyaaray iyo macallimiintoodii oo soo dhaweynayna adiga iyo wafdiga kala socda waxaan markii hore mahad celinayaa saraakiishii iyo mas'uuliyiintii oo xil saarnaa tababarka dugsigan ee soo qabaqaabiyay ee soo diyaariyay ciidankan quruxda badan halkaan tababarka uga furmayo sida ay waajibaadkooda u guteen sida ay u soo xuleen dhalinyaro loo tababarayo ciidanka booliska galmudug waxaan sidoo kale halkaan uga mahad celinayaa ciidanka u soo diyaar garoobay inay tababarkan halkaan looga furo dalkoodii dadkooda u shaqeeyaan waxaan leeyahay runtii marka intaas mahad celinta uga baxo maanta waxay noo tahay maalin weyn aan halkaan ku daafurayno waa tiradii ugu ballaarneed waa tiradii ugu badneed ee tababarkooda si dhammaystiran halkaan in looga furo loo soo diyaariyay waxaan leenahay ciidanka halkaan tababarku maanta uga furmayo ee ciidanka booliska galmudug ah waxaad maanta u tababaranaysiin oo idin furmaya tababarkii aad halkaan ku qaadan lahaydeen oo aad ku baran lahaydeen tababarkii ciidanka shuruucdii ciidanka booliska oo aad ugu adeegi lahaydeen shacabkiina dalkiina iyo dadkiina ciidanka booliska waa ciidan gaar ah waa ciidan shacabka saaxiib la ah waa ciidanka ay shacabka ku hurdaan oo amniga gudaha suga oo ilaaliya bulshada amnigeeda akhlaaqdeeda dhammaan waxyaabaha ay bulshada u baahan tahay waa ciidanka si gaar ah uga warqaba oo gacanta ku haya in gacanta lagu hayo amniga bulshada in la ilaaliyo danta bulshada in la ilaaliyo maslaxada bulshada waxay u baahan tahay in la barto ciidanka booliska wuxuu leeyahay dadaal gaar ah uu leeyahay tababar gaar ah uu leeyahay farsamo gaar ah uu leeyahay aqoon gaar ah uu leeyahay maanta runtii waxay tababarkaani uu soo jiidayaa soo dhaweynayaa inay wax badan inoo qabsoomaan waxaan rabnaa annagoo u mahad celinaynaa macallimiinta kuwooda qaybaha kala duwan ee tababarka bixinaya kuwa duruusta bixinaya kuwa tababarka ciidanka siinaya waxaan rabnaa in tababarka iyo aqoon kororsiga iyo barashada shuruucda booliska si dhammaystiran ciidankan u qaataan waxaad u tababaranaysaan dal aad og tihiin inay arka jirto argagixiso la rabo inaad argagixisada dadkiina iyo dadkiina ka nabadgelisaan dhibaatadooda inaad aqoon u yeelataan dhagartooda iyo dhibaatadooda inaad aqoon u yeelataan kuwa qof wax kasta oo dhibaya shacabka inaad barataan sida loo qabto iyadoo la dhowrayo shuruucda iyo nidaamka wax lagu qabanayo waxaan rajaynaynaa insha allahu tacaala waqtigii loo asteeyey inaad tababarkiina si hufan u dhammaysataan markaad tababarkiina dhammaysataanna aad gudataan waajibaadkiinnii ciidanka booliska galmudug saraakiisha iyo ciidamada sharafta leh dugsigii tababarka ee ciidankaani dafcadii maanta koowaad aan ku bilownay waa noo furan yahay tababarkana waxaan rajaynaynaa gool nagu soo dhamaado.